markay bidiyahay horta beriga hore deer isku sida jacayl ay ku saasu daro oo nimcada waxa saamashay u socday ilaahay iyo ku keysan madba oo saal isku soo heli jiray leeyahay waga laakiin beriga hadda bi aanu wani dilala ma noqday ajaayib oo salax dhigto hay macaa daa la ani wuxuu sayda musuuci gaar ka kulal ma noqdo ma yar ya bigee ma yar tii ka badi ma hawma ma yar ka hoosi hayda har u baratay ha u isla sheekaysanay toom xaqiyan na yar war yar waa qur xabiib aan hayo baan kuuri wax markaan iskuursana aan keenay waxaan waad garanaysaa ee faqrigii naga duuday oo waxa timi isafgaray waa yahay hadal iyo dhulan baad keentay aru hayaalaha ismiyan dooniya saragraye haysta soo yaga qadimaa yaro anigu ninka xiraan ka ma yihiin kulalka mid laba marka jacal ku beeraanay baarada ku sanaan u miyaan ogalay naaya hedeyso si hayaadan u baratay xamdaay waad buurato bari han waad asaatay mahaba soo ku heray markuu mid ku baal adoo borosh dhay imiinaya na markuu mid ku baal faristo na marku baarada ku saaro xamdaay soo hawso beel buurmayso naay lulalalam lulal soo inaan ku bireeyo maaha soo inaan ku bireeyo maanaaya war beliga jo abtiyo war beliga abtiyo allah waaki walaashay dhashay dhareed war yaa walaal lahayn neeso wallahi warabtaag baad ka tahay oo baa ku adeer abtiyo miya yarta magaalada yarta magaalada oo tii waa caalka ayuu yiree gabadhay dib garasta abtiyo yaa ka soo gaasay gabadha abtiyo dhawaan maxaad geeyeen iyo xoolihiin iyo dadkiini iyo wati xaqiiqdi arigi soo gaadhay boqolka boolaha idii soo yidii daayma abtiyo soo gabadhaan deen waa saado waa saada ilaahay si ka saariya waari ne tan waa u dhalatay ilaahay magni ka beeri madawgaas iyo godo kaaste waa bal soo jiin taana noqon bishaa waa bal soo gabadha abtiyo gabadha fasaxa waa digi bari goor idii kaala guriga adona ka shaqeeyay shaqada ee dir gabadha fasaxa gabadha fasaxa ah dad shaqada ay hayo fasaxa maayo waani ma waa shaqada ugu haydaan ilaaliye wallahi waa rutis waa shaqada waa samad qorasa waa shaqada ii sheeg waa riyaa abtiyo ki walaashay dhashay ki gabadha ninka nawada hooyaday in qabay waan kuulay horta gabadha walaashay waa ku taabtay haye ka soo xabeey ki arooskeeda anigu waan feestay walaashay haye walaashay haatay laakiin asa haatay aad iyo aad walaashay u jecel ninka guursanayna horta in yaraa sida kale iska wareegsay xagga labaryada xagga laga ma horeyn mooyey abti su'aal abti ma raga magaalada ku waashay baata maxay ku waan walaabti abti waa hayaar oo ni bilaaya xagga seelada iyo diglaalka iyo musulmaasuqa iyo mid labaad ee igama horeeyso aniga in howlaha dhigdhigaynta iyo kulanka kowdi abti waa weeyey horta ee macaan quraan oo ku daraya gurigaana abti madaxtooyada iyo howlaha shaqo ka laga bilaabo oo mid labaad gabadh dheeydi aniga baahay kala saano uga dhex ku qabmaadan oo dhahays abti waxa laala waxa laati dhamay iyo adka ka qadadeen mid labaad baan ku soo qeel abti su'aal kaalay ma soo kamaalay abti kaalay ya tacala wana saadir galo dhigo rajli aa abtu waa ana qanaarta su'aal ma dadka maariyay baby qaadaba taa digan taale meema qaadaa abtu waxaan qaadaa waxaan qaadaa garmay oo arooskii hooyada ku qaaday maal weyn leey gabadha Allah ma samhaan ka ka shaqay san ila waa ilaaliya soma waa way ilaali aa ka wuxuu somara walaa yiri dar yiriin walaa wogaan yiriin walaa saaxibkeeda maal yiriin dar ka shaqay hay'ada in hay'ada ka shaqay dar ka adan ka ilaaliya waa wax alaale wax leertaa du dheebiga weyn uu ku dhibay aqso ka taa la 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 aa abti tiim tanna ma yasiyata akhna wuu ku laa waxna wuu ku siinayaa abti caawada wuu ku siinaysaa ha ma caawada abti duka shada ma saa ina mar abti ina mar abti ina mar iyo wariyaa wariyaa taanu gabiyay kubo imi ka halkan waxa uu joogaa oo hay'adii shalay baan ka naxay shirka noo qotay dadku mar ku wala qabaxta guriga ka soo saara taa la aguma fiirinaanu wax kala naga jira talti ila balansanay meel tumar ka weynan hay'ada ku darnaayo guriga ayaa annagu intaas uma ru shaqeynaa shaarka yar waxa salaam aleekum وعليكم السلام وشلون تدي لك تصوغت وسودي يا قوي كنتوا مش خلاص شغلتي ور انا هو خير مو عنت الحمد لله ما في عنت والله خير وانت واحد روح فاهم يساعد توساس لو بهي ما يش على الشغل هذا قدام يدا عبر انا وانا قرس لا يا عم يا لو ما نعيار الشغل هذا شيء كان لو عيار قدامي اي ور ان ورت واحد كوري هين قبر يرفن يا اخي والله فرح بقى قبر يا اديك بس ما قاو اي بدوني ان غرفه كو خيطا صوب هنا يا اي جوق ما قبر مخاد غير واري مخوابن سينا فرحو اسكف غروه بعد ما كرنا زوما ما حكو لي سو وجهي مكو نسكو بجرني ان حياتي تبانجي سر سر او دي بين انت انو شقي ام غرانيس هو فامي دراسي بس كل دي قال ما تغيري انو على دور يا وحاين المدح لا غشو ساو قيب سو حق الفرح وحق وركو دوفو كلاس كو كل حدا
arrinkaa imika laga bilaabo horta waxaan doonayaa inaan aabbahaanu sharafno
بل إنه سوي ما نقول نسوره سنة وارد كينو نسوره أسرق تون كالي ساسن تقول إيمان ما يا ده رأوا سنة هذا واستهاني ضيع ما كينو ما نودي سابا قال كينا حط مك كاميرا يا الله الله لا بلا أنا ربط كالي لا هيدا ديو حاسك وضحى بيوس قوانا يوسع سين قبل يدي وركتي ضاع هانس إلى هيدي